telefishinka isteroidin diyaariyey warbixino kala duwan oo la xidhiidha sixir bararka iyo go'aamada ay soo saareen guddiga madaxweynaha Soomaaliland u saaray kor u qaadista shilinka Soomaaliland. Waxaanu arrintaasi wax ka weydiinay dhaqaaleyahan Maxamed Saxar Diid Raage oo ka tirsan maxadka cilmi baarista ee RACO, isagoo faahfaahin ka bixiyay go'aanada kala duwan ee la soo saaray, saameynta yeesheen, iyo arrintaasi sida xal loogu heli karo. Waxaan aqoonyahan Maxamed Saxar Diid dul istaagay in la tayeeyo baanka dhexe, taasoo wax ka tari doonta sidii shilinka Soomaaliland u tayoobi lahaa. Isagoo ka hadlayna wuxuu yidhi, soo maray xaalado adag oo ah saameynaya lacagta shilinka oo jabtay, taasoo bilaabantay ilaa iyo Oktoobar ama Sebtembar bishii 9aad ama bishii 10aad ee 2016. Marar badan ay dowladuhu isku dayeen, labadii dowladood isku xigtaabay inay sharciyo ka soo saaraan si ay lacagtaas ay u xaliyaan shilinka dhacaya. Dowladeedana la moodayey inay tahay aaladahan cusub ee telefoonka ee lacagta lagu bixiyo inuu keenayo xanuunkaas oo haddii la joojiyo ay dawadu tahay. Imika dowladani waxay soo saartay sharci cusub oo la oranayo $100 wixii ka yar yaan lagu isticmaalin aaladaha telefoonka. Uma malaynaya in dowlad inay tahay dawadii sax ahayd. Marka suuqa Soomaaliland waa suuq madax bannaan, sharciyo laguma soo rogi karo, laguma faragelin karo. Ka New York baan lagu samayn karin, ka Tokyo baan lagu samayn karin, ka Indonesia lagu samayn karin, ka Soomaaliland oo kuwaasoo dhanna kasi madax bannaanna kuma shaqaynayso. Markaas arrintan cusub ee lasoo saaray waxa weeyaan arrin u keenaysa culays suuqii. Aaladahan cusubi waxay ahaayeen aalado suuqa caawinaya oo qof kasta uu isticmaalayo oo iibsashada kor u qaadaysa. Marka caqabad lagu keeno ama limitation loo sameeyo, la gacan qabto, loona qabateeyo, waxa yaraanaya iibsigii baa yaraanaya, lacagtii isbedbedelaysa gacanba gacan u dhaafaysa baa yaraanaysa. Markaas waxay keenaysaa xanuun kale oo ka jira Soomaaliland oo dhaqaalaheedu aad u sarreeyay oo bayam shirkadu aad u sarreeyay. Markay tani timaado, waxay malaysaa in bayam shirki uu hoos u naqusmo oo dabeetana ay caqabado badani ku yimaadaan. Dowladda waxaa ku habboonayd sharciyada ka soo saaraysa inay noqdaan ama Central Bank bankiga dhexe uu noqdo inuu hubiyo lacagta dhex maraysa aaladahaas inay ka taalo lacag deposit ay ka taalo oo shirkadahaas nambaro shaki abuuri kara ayna meeshaas maraynin, maadaama ay lacagtaasi ay tahay lacag dhaba oo lahayo deposit-keedii uu meel yaallo. Waxa weeyaan lacag jirta in la taabto ama la caqabadeeyo waxa weeyaan wax dhaqaalaha Soomaaliland meel kaga dhici karta. Daraasado fara badan oo la sameeyey iyo waxa qof kasto economist ama dhaqaale bartay uu garanaya waxa weeyaan inaanay jirin wax u dhexeeya aaladaha casriga ah iyo shilinkeenan jabay. Haddaynu tusaale u qaadano dadkeenu waa reer baadiye, odaygeena baadiye jooga wuxuu yaqaanaa hadduu maalin adhigiisoo dhan soo wada kaxeeyo selada keeno, qiimihiisii adhigaasi wuu jabaya. Odaygaasi wuu yaqaanaa markaa wuu kala dhimaa marba inbuu soo geliya suuqa. Inaga dhibaatadayna haysataa waxa weeyaan shilinkeenii maxaa jabiyey, maxaa dollarkii loo deyday ayuu shilinkii uga batay dollarkii. Central Bank waxa weeyaan shaqadiisu markuu soo geliyo lacag suuqa inuu lacagtu soo geliyay in leeg uu ka saaro, ama uu hayo lacagtu soo geliyay de in leeg oo dollar uu hayo, ama uu hayo activity shaqo abuur lacagtaas xisaabsan oo meel gelaya. Laakiin hadday timaado lacag dheeraada oo aan la garanaynin, waxay tiraydaysaa deflation bay ridaysaa, qiimo dhac bay ridaysaa, qiimo dhicuna maanta waa waxayna haysta. Dawada loo doonayaana waxa weeyaan dawo ka imaneysa Central Bank ama bankiga dhexe, maaha dowlad dawo ka imaneysa wasiirada ama golaha dhexe ama baarlamaanka. Waa dadkii gacanta kula jiray shilinkan ee maalin kasta sarifka gacanta ku haya inay dawo saxa keenaan. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.